aad harakan harmaas harmaas dad badan ayaa baraha bulshada aad u wareejinaya sayowrada xayawaanka harimaadka iyo ciidanka dawladda ee lagu magacdaray ciidanka ayaa ka qayb qaatay howlgalada dawladda ee ka fulisay xarunta ahla sunna ee magaalada buusaabare kadib dagaal ka dhacay magaaladaasi ciidanka harimaadka ayaa sidoo kale qayb ka ahaa ciidanka lagay magaalada baydhada xilliga doorashada koonfur galbeed waxana sidoo kale loo daabulay qayb ka mid ah gobolka gado ciidanka harimaadka oo ka tirsan booliska dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la aasaasay markii xukunka qabtay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waana ciidan si gaar ah loo tababaray ka hortagga rabshadaha iyo dagaalada ka dhacay magaalooyinka ciidankan oo tiro ahaan lagu qiyaasay 1000 askari ayaa waxaa tababaray dawladda Turkiga oo gudaha dalkeeda u qaaday halka qaarna ay tababar ku qaateen xeerada Turkism ee Muqdisho inta badan hubka ay wataan ayaa fudud waxaan u carbisay heshiiska iyo howlgalada qorsheysan tuutaha ay wataan askarta harmaadka ayaa ah mid ka duwan ciidamada kale ee booliska waxaana intooda badan ay horoga tirsanaayeen ciidanka nabad sugidda sida uu sheegay Cabdisalaan Guule taliye ku xigeenkii hore ee Niisa ciidamadan waxay intooda badan ka mid ahaayeen askarta Niisa ee hubka sitay balse dawladda hadda jirta ayaa u beddeshay booliska sida dikaarka ah oo tababaran waxay u badan tahay in magacooda harmaad lagu saleeyay midabka tuutaha ay xiran yihiin ayuu yiri Cabdisalaan Guule taliye ku xigeenkii hore ee Niisa Cabdisalaan ayaa sheegay in qaabka loo adeegsaday awoodda ciidanka harmaadka ay niyad jab ku tahay dalalka dhaqaalaha ku bixiya tababarka tayeyntooda ciidamadan oo waayihii u dambeeyay soo shaabdaxayay waxay dad badan dawladda ku dhaliileen inay u adeegsato dana siyaasadeed xuduudda ciidamadeedana loo baahnaa in loo adeegsado dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab dawladda Soomaaliya iyadoo loo tababaray ciidamo isla markaasina xaq u leh halka ay geeyneyso iyo qaabka ay u hawlgelinayso balse waxaa su'aal la gelin karaa cawaaqibka ka dhalan kara in ciidamada loo adeegsado dana siyaasadeed oo laga weeciyo dagaalka shabaab taas waxay keeni kartaa in laga guul gaari waayo dadaalka lagu jiro in cunaqabeynta hubka laga qaado Soomaaliya ayuu yiri Cabdisalaan Guuleed harimaad ayaa u badan rag dhalinyaro ah waxayna taliya u ah nin da'yar oo lagu magacaabo Farxaan Maxamuud Qoraale oo ah dhalinyaro Xamse Muuse Cabdi Xamse Dalha Star TV